بسم الله الرحمن الرحيم كلتي وعند وضي على الكاني وقال كميديا وكسر وهذا برنامج شوريت كان مانتا وانا اربع تاريخ دون واسد هي توك بشه تمنى دي اكتوبر سنه دلبا كوكاي لباتن قد بدا داود دونتان دي الله ود له غلادنا وحا كمد نقنيا سيدد قف هل قيس كسو ودا جيدا او كدنت اسكوريمات كان دعي جيدا كريم هور او كترسن غبل كا ولهغا اي ديغانكا اورميا وركي اوو دنبايي اسكوريمات كاس ددكو اي كولهدان ايا سو غدبي دونا sidoo kale waxa neegi doona xoogaga tigre oo qarka u saaran inay la wareegan magaalada Finterrezo ewa oo ka tirsan gobolka 4 wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada waqooyiga Ethiopia ayaa sidoo kale eegi doona warka ugu weyn ee Ethiopia maanta waxa uu yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka 4ta Haji Zaimun awl ayaa ku biiray dagaalyahanada tigre ee TPLF sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa gata wareeda afayeenka TPLF oo qoraalkooda soo dhiga bogiisa tweetka ayaa ka hadlay dagaalada culus ee ka socda gobolka Amhaarada iyo farta isagoo sheegay in maalintii saddexaad oo xiriir ciidankiisu ay dagaal kula jiraan ciidamada dawladda qodobadaas ayaa faaqidi doonaa hadii Allah uu dalo ogolaado balse daawada markii hore muqaalkaan la isaarsiina share gare aragtidaadu ku aadan qodobada qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf horo marka kanaalka adiga ayaa ka masuul ah daawade subscribe saaro oo fura gambaleelka waa hagaag aynu ku bilownay daawadayaal 8 qof oo hal qoys ka soo wada jeeda ayaa ku dhintay iska horimaad ka dhacay geeda kariim ee horu oo ka tirsan gobolka Woleega ee deegaanka Oromiya Maleeshiyaadka amhaarada ee Vano oo taageero ka helaya ciidanka gaarka ah ee amhaarada ayaa lagu eedeeyay inay geysteen dilalkan loo geystay dadkan isku qoyska dadka la dilay ayaa dhamaantood isku qoys ahaa waxaana ay ka soo jeedeen qoomiyadda Oromada la yiraahdo qaar ka mid ah ehelka dadka la dilay ayaa sheegay in dadka amhaarada iyo Oromada ay waligood nabad ku wada noolaayeen sidoo kalena aysan waligood la kulmin wax sidan oo kale ah mar la waydiyay in ciidanka horeynta Oromiya ay weerarka soo qaadeen iyo in kale wuxuu sheegay in aagaas uu xuduud la leeyahay gobolka Amhaarada isla markaana aysan jirin wax jabhad ah oo soo gaara aagaasi arrintan ayaa aad loo yaaban yahay iyadoo Oromada laga yaabo inay Amhaarada ku duusho oo dagaalka qoomiyadaha Ethiopia oo halkiisa ka sii socdo isla markaana uu baaho dhinaca kale xoogaga tigre ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Finterrezo ewa oo ka tirsan gobolka 4 dagaal adag oo isniintii ka bilowday nawaaxiga degmada Ewa ayay maamulka 4 ku eedeeyeen xoogaga tigre inay dad shacab beegsadeen dhanka kalena ciidamada tigre oo duulaan cusub ka bilaabay gobolka 4 ayaa sheegay inay deegaana dhowr qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan haatan ayna maamulayaan dagaalada ayaa ka socda aaga 4aad ee gobolka 4 iyo kan koobaad dagaalada ayaana sii xoogaysanaya barmo marka ka dambeeya gata warare dhaafayanka TPLF oo qoraal kooban soo dhiga bogiisa tweetkana waxa uu kaga hadlay dagaal culus waa dagaalada culus ee ka socda gobolada Amhaarada iyo 4ta isagoo yiri maalintii saddexaad dagaal xiriir ah ciidankeena waxay ku guuleysteen inay dib u riixaan ciidankii abi iyo xulufadiisa wuxuu yiri gata warareedha waxaan dib u riixnay ciidankii la rabay in lagu sii caburiyo ama lagu sii cadaadiyo dadka tigre waa sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale warka ugu weynaa maanta Ethiopia ka imaanaya waxa uu yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka 4ta Haji Zaimun awl ayaa ku biiray dagaalyahanada tigre ee TPLF la yiraahdo waxaa la og yahay in Haji Zaimun awl uu ka mid ahaa dadkii 4ta ahaa ee ku soo biiray markay TPLF dagaalka kula jirtay taliskii dargiga la yiraahdo wuxuuna hormuud u ahaa dowlad deegaanka 4ta tan iyo dhicitaankii dargiga kadib wuxuu noqday gudoomiyihii gobolka xilligii Cabdiba uu xilka hayay intii ka dambeysay isbeddelka 2018kii Saymuu wuxuu cadaadis kala kulmay xukuumadda awl 4 ee ka talisay gobolka 4ta Haji Saymuu wuxuu hadda ku biiray saaxiibadiisii hore si uu dagaal ula galo dowladda Ethiopia maadaama uu aad uga xumaaday nidaamka dowladnimo ee hadda jira Haji Saymuu ayaa la sheegay inuu leeyahay aqoon ciidan oo aad u ballaaran xogtan hadda ayaa la soo daayay waxaana laga sii daayay telefishinka Tigre iyagoo ku faanaya in madaxweynaha 4ta oo dhankooda u goosay daawada arrintan sidee kuula muuqataa maxayse ka bedeli kartaa dagaalka tigre iyo dawladdu ay ku wada jiraan qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu dhaaf waa tahay bal wararka ugu waaweyn ee dhanka Soomaalida hadii aynu eegnana maanta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan saaray go'aankii ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ka gaartay kiiska murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toosa oo sida ay Soomaaliya codsatay halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah oo sida ay Kenya dalbatay waxayna maxkamaddu inta badan dhulbadeedkii la isku hayay siisa Soomaaliya isagoo ka hadlaya go'aanka ayaa Kenyatta waxa uu sheegay in natiijada ka soo baxda maxkamadda ay tahay mid labada dhinac oo mid la laabtay waxba wuxuuna sheegay in Kenya aysan aqbali doonin oo aysan aqoonsanayn natiijada maxkamadda
مدحوينا كينيا يا يري مد معسني إنا كتاقة دارتي أن غرانكا وحان سميدونا وحكا سواء نوودو كتاريها إذا مدى غرانكا أهان سيان أو إلالي يدولك جاموريا دينا وين أيو يري كينياتا أرنتان أو موغطو إنا يقرع عاردي أديك سدونان مركان وهو مدحوينا كينيا كدو دي إنقو آنكا أو تسالة أوياهي سي سعشادة كتالابس شادة شرعيقا أي سي جي ونا أبوري سؤال أساسي أوكو سابسان حشمد داي دلالك مدح بنان أوهيان عنانك عدالة عالميها حقيق دي كينيا وحاي الشكي كغبتا إن دالكو أوكا صوردح مغدونا كي سيدا نوكلا هايو يري محكمة ده عالميقا وحاي شرعية دودو لايك تاي انتا دالي او غولي هاي ايو يري إساقو كو سوغانيو هالكاسو او كو قدوميي شركة غولها امانكا سيدا درادات كيني وحاي اوغو باغيسا بلشاد عالمكا يناي ابوران ديگان او درادين تهشيس لغاو ده حاجو دي غوان كان وحو ويقي دونا حرير كي لبدا دال ايو كنيات هدل كيسي سير راعيي مدعوينا كيني يا سيدو كلاك ديگا يناي سورة قلتاي إنغو آن كانو سيحو ما يحالد دان نبادا يأمنيغا قبل كاقاسكا أفريكا ومركي هراء آن عقبادان كو تاقنين سيدو هادل كاوردغي مدحوينا الصومالية محمد عبد الله فرماجو أو حالي قدبت جديه كانها اللي غو آن كتاريغي غايا كسو بحي محكمة دا اي سي جي عيا سي آن هراي لو أرق ويرارا كينيا إساقو كو غي حي وحي او دونو مدحوينا الصومالية محمد عبد الله فرماجو عيا شايا إن صومالية يغبشي غو آن كمحكمة دا اي سي جي دولة الصومالية وحاي عدين ايسا يناي اوه غان سميسو غو آن كمحكمة دا عنا غو رجينا ان الدولة دا اندرس كانها يكيني يناي الاليس سرعين تشرعيق عالميقا اينا اسكا اللو دا دمع ايدا مرين هوابين تاه تاس بدل كيدنا اي غو آن كمحكمة دا او غادة فرصد لغو حوجيك رو حريد كي يسكا شيغا لبدا دل اي ولا لها اها يو يري فرماجو مدحوينا فرماجو ايا سيدو وكالا اوغو باغي دولة دا كينيا انا اي اغبشو غو آنك محكمة دا اسلامار كانا ايسكا دا يسو بور اسكو غاليسكا ايا عالا غالادا انتا ايكو ايسو بدانا نينا عاكلا كدب غو آنكا اسكا سوا باحي محكمة دا اي سي جي وحا آل لو ادكي اماكا حافظها سوماري دا اسلي اي مغالا دا نيروبي هالكا سوا لغو اركي ايدا مدى بور اسكا دولة دا كينيا ايا قاديد كودو guddiga ganacsatada ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa xaqiijinaya amaanka xaafadahan kadib go'aankii maxkamadda ICJ oo laga baqay inuu rabshada ka abuuro xaafadaha Soomaalida isla maxkamadda ICJ ayaa go'aan taariikhi ah ka gaartay kiiskii dacwada badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya iyaga oo diiday dooda ugu weyn ee Kenya ay ahayd inuu jirxad u dhaxeeyo Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka dooda labada dal ayaa ahayd iyada oo Soomaaliya uu mowqifkeedu ahaa in xadeynta lagu sallaayo leenka tooska ah ee ku asteysan xuduuda labada bad halka Kenya ay doonaysay in xariiqda lagu sallaayo loolka maxkamadda ayaa sameysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal sida ka muuqata xariiqda cusub inta badan dhul badeedkii ay sheegtay Kenya ayaana la diiday waxaana loo xukumiyay Soomaaliya si kastaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa laga cabsii qabaa inuu saameeyo xiriirka labada dal iyadoo madaxweynaha dawladda Kenya Uhuru Kenyatta uu wacday in go'aankaasi uu saameyn mugle ku yeelan doono xiriirka iyo socodka labada wadan waa hagaag geesa kale hadii aynu eegnana maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay eedeyn culus oo kaga timid filla Soomaaliya taa oo ku aadan in la sii day waayay qudbadii madaxweyne farmaajo ee xalay war qoraala oo ka soo baxay agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed ayaa lagu yiri maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu cadeynayaa in qudbadii madaxweynaha ee xalay ay na soo gaartay goor dambe isla markii ay na soo gaartayna aanu soo gelinay TV-ga daahista qudbadu waxay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale ku horeysiyay sidoo kale ma jiraan taageerayaal followers kala laabtay page-ka SNTV waxaana follow gareeyay 1.2 milyan oo wax isbedel ma laha sidoo kale waxaa SNTV jecel ama like siiyay 762,000 oo qof oo Facebook-ga saaxiib kula hayo yiri hadalka agaasimaha SNTV ayaa ku soo aadaya iyadoo qudbadii taariikhiga ahayd ee xalay madaxweyne farmaajo uu jeediyay aan laga sii dayn TV-ga qaranka taa beddelkeedana laga sii daayay TV-ga Universal arrintan oo shaki badan abuurtay sidoo kale wali waxaa muuqanaya inuu halkiisa ka sii socdo dagaalkii u dhaxeeyay warbaahinta qaranka iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo daawada muuqaalkan like saarsiina share gare nuguna soo biir si aad degdeg ugu hesho akhbaraadkii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaalida iyo caalamkaba.